taageerayaal tiro badan oo kasoo digarogtay xisbiga talada dalka haye ee kulmiye ee degmada qoryaale ayaa ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani taageerayaashani degmada qoryaale ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa iyagoo dareenkooda cabiraya ayaa hadalladii ay kasoo jeediyeen fagaarihii loo diyaariyay soo dhawaynta taageerayaashani ayaa waxa hadalladoodii kamid ahaa oo waxaan nahay odayaasha qoryaale ayaan anuu kamid nahay waxaan ku hadlaynaa afka dadweynaha waxaanu ku biiray hadii aanu nahay qoryaale degmada qoryaale xisbiga wadani adduunyada marba awr baa dhaamiya in badan ayaanu ahayn kulmiye maanta waxaanu isla garanay bal inaanu wadanina eegno annagu kalsooni baanu iska qabnaa sidaa aad nagu aanu maxay haytay u dhiganay mabda iyaga iyo sheekada iyadu ay u tahay wadani ayaanu run aanu ugu sheegnay oo aanu maanta ku taageernay cabdiraxmaan aanu ku taageernay inuu ku guulaystaan ilaahay ka baryaya xusbiga maanta aanu u caleema qaadnay inuu ku guulaysto ayaanu ilaahay ka baryaynaa waxaanu taageero siin doonaa hiil iyo hoobale xisbiga wadani halka maatadu gashana waa og tihiin maatadu halkaa u tafaxaydato in ay iyadu guusha un leedahay waxaan ka mid ahay xubnaha ka soo baxay xisbiga kulmiye kuna soo biiray xisbiga wadani taa waxaa kaliifay markii aan arkay in badan badan aan ku jiray xisbiga kulmiye aan wax waxqabada ka weynay dhallinyaro ahaan aanu aragnay sida uu soconayo hase ahaatee xisbigaa wadani waxa uu noo soo jiitay si weyn buu noo soo jiitay marka sidaa daraaddeed garabka iyaga ku soo biiray ee dhallinyarada hiil iyo talo iyo tusaale mid walba cudud waxaan isugu geynaynaa xisbiga wadani inuu jiro inuu soo baxo inaanu taageerno inaanu codayno wixii aanu ka filayna ee aanu ka weynay kulmiyana inaanu ka helno xisbiga wadani baan rajaynaynaa xisbiga wadani inkasta uu yahay xisbi ku cusub saaxadda ama stageka siyaasadda jamhuuriyadda somalilan haddana waa xisbiga ugu fadallada cadcad xisbiyada maanta qarankan ka jira ee jamhuuriyadda somalilan sidaasay tahay annakuna waxaan garannay annakaan qoys iyo qabiiltoona ku taageerayn inaan qadiyadeeda ku taageerno xisbiga isbedeldoonka ee wadani geesta kale waxaa iyaguna uga mahad celiyey sidoo kalena soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada qoryaale ee xisbiga mucaaradka ee wadan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee xisbiga wadan ee gobolka togdheer oo isagu munaasibaddani ku wehelinayay mudane cabdirasaaq suugaal jibriil waxaana ugu horrayntii hadalka qaatay guddoomiyaha degmada qoryaale ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane aadan axmed maxamuud waxaana hadalladoodii ka mid ahaa kaga tegaya kelmad waana iyo waxtar iyo talo iyo tusaaleba degmada u ah kelmaddaas waxay tahay shacabkan reer qoryaalow talaan soo qadimayaa ee isku duubnidaa qaadateen qaranku taageer iyo khasaaraha ka jira reer wadani qaad iyo libintii mas-uuliyiinta xisbiga wadani kolley halkan baan haddaan dee midh yaro kaftan halkan ka yara ayaan caddeeyo ayaa ma dhoweed waxaan arkaya calamo lala yaacayo oo laleeyahay reer qoryaalaha lagu soo xoraynaya xisbigii kulmiyo oo calamo la yaacayo iyo biro laysoo gelgeliyo meelaha laga taagtaagayo waan maqlaayay hase yeeshee runrun bay tegaysaa kulmiyo waynu naqaanaa in badanna waynu ku soo hungownay maantase haddii aynu nahay reer qoryaale waar soo wadani ma nihin wixii ay sheegayaan soo been ma aha waa og tihiin magaaladeenna ilaa iyo iminka muddo laba sannadooda waddadii yarayd ee laamiga ahayd ee halkaa naloo soo mariyay daamurkii uu yaallaa saddexdii kilomitir bay dhammayn kari weydeen mana faynu ka sugaynaa haddii aanu nahay xisbiga wadani waxaanu ballan qaadaynaa inaanu waddadaa dhammayna haddii aanu talada dalka ku guulaysanno maxamed siciid gaaxnug warbaahinta s b c magaalada burco